dadka dariska la ii sheega inaa aad dhowr jeer aan ugacel waaysaan waa wax sidii caceynaya kadib waxaan is dhahaa dadka dhiirta in dadka hiraadsado hooyadan soomaaliyeed amba gabadhan waxaa hareeyey xanuun iyo ciil waana run hadallada ay sheegaysa dhega hadalka ah dad badan ayaa ku dulminayay waa ugacel jid baa laga soo helay meel baa laga soo qaaday abaartii ayaa la helay iyo hadallo kale oo ay qaadi weyday laakiin waxba kama jiraan oo aabeed ayaa iyadoo saddex jir ka badan waxa u dhiibay cid ay isgaranayeen dibna uguma soo laaban problemka jiro ma taqaano hooyadeed ma taqaano aabaheed laakiin magacaa bay taqaanaa iyo qabiilkiisa wayna fududahay in lagu raadiyo muuqaalka aan u shargarayno sida kalena saaxiibayaal maalmaha nagu soo socdo waa ramadaan aynu sii sahay qaadanno oo walaalo soomaaliyeed oo nalamida innagu adeeg baan suuqa u doonaynaa soonka aan ku afurnee iyagana ramadaanka cunnadii ay cuni lahaayeen aan wax un ka siino $100 aa bixiso ayaa qoys dhan kafaalo qaadi karo haddii aad soomi karina qof ayaad afurin lahayde waa lagu afursiinayaa amba waalidka amba qof xanuunsan oo familkaaga kula joogana intaasoo dhan waa loo afurayaa oo qofka afurayo ayaa soonka kafaalo gudkiisa sida ay noqon doontaa lambarada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran akoonadaasi ayaad lacagta ugu soo diri kartaa mahadsanid noona soo qor marka lacagta aad soo dirto waxa aad kala jeeday salaamullahi calaykum saaxiibayaal kulan wanaagsan soo dhawaada waa baafin baadigo bilintir waa abdicasiir muuqaalka shaargaray meelo badan gaarsii subscribetaada muhiim ay noo tahay facebook pageka haddii aad nagala socoto fellow iyo lag noodhe soo dhawow marka hore magacaagu dhammaystiin walaashay iyo deegaanka aad naga soo booqatay innagoo xanuunkaaga dareemi karno waxaan kaa soo booqay xaafada hoodan magacaygana waxaa barre ibraahim barre barre ibraahim waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta soo dhawow ya kaa maqan waxaa iga maqan familkii oo dhan ayaa iga maqan aan baafinaya familkaaga oo dhan haa hooyadaa hooyo aabo kulli walaalo hal qof kama hayo waayahay xaas maa tahay mise xaasa ahaa sideed cuna ay joogto say ku weysa marka walaahi waxaan ku waayay aabo anoo yar wuxuu ii dhiibtay maamo jeerteen ah markii barbarki uu dhacay aabo waa kala tagno isweynay mataas maamad majeerteenka inka dhimi rabta maamo kale maraxaan igu wareejisay maamada raxaanka gabar kale ay dhasho oo iyada maamada dhashay dibadday jirta iyadana ilaa markii warkamahin iyadana ima soo xariirin iyada sidaa u ahayd maamadii ilaa hadda cidma raxaanka igacinan igu taray iyaga lana joogaa weli al-aanka ilaa hadda cid ma hayo weli waan la ahaa bay dhawaal igu sheegay marka cid markaa dadku warwareystay aabaha magaciisa markale noogu celi magaciisa waxaa waay barre aadam ibraahim aabaha magac kale oo u taqiino naanees lagu sheegay maa jiray maya waya aabaha iyo hooyada intay si guursadeen walaa hooyo maba arkinbo aabba bisilaba arkaane markaa cidasa soo koris goormay ahayd markii aabe cidda uu ku keenaayo adi dagaalada barbaxee 30 saandig soo wareegato dowladda markaas uu dadku ku dhiibay meeqa jir ahayd wax yaalo adiga a shan jir meelhaas ahaa dadku ku dhiibaa dadku ii dhiibi waa kala qaxan dibadda jiraan maxay ku dhaheen dadkaas dadkaas waxay dhaheen aabaha waxaa la dhahaa baraha la dhahaa markaas inaasmarkaa isqaaweynay maraykanka gabadh jirtaa weli ilma soo xariirin marka dadka dariska la ii sheegay inaa aad dhowr jeer aan ugacel waaysaan waa wax sidii caceynaya kadib waxaan is dhahaa dadka dhiirta in dadka hiraadsado yaa ku dhahay ugacel waaya adi dadkii familka hataa ala noolahay dadka dariskoo kale dadka saas kale sheekadasko ugu soo gaartay maxay ku dhahaya dadkan ta macaag barrkaa la helay tantkasaan waay dad malaho kan waay wax badanaa marka calol xumo ku noolaado hooyadaa waxo kamahays may hooy maba arkinbo aaba bis le hadii ii sheega adoona nafsiga badan joojinayo haddii waalidka ay ku daawanayaan sax aabe hooy aabe way taqiinay maxaad fariin hawada u marsiin lahayd maadaama muddo badan a xanuun kusoo noolayd wallahi waxaan ka codsan lahaa in sidii dhaqamada ayla soo xiriiraan aan ku xarsanaa dhaawici warsan ugu biskooga iyo xanuunadaa soo martay xanuunadaa soo mar oo dhan intaasaa ka codsanaa dadka soomaaliyeedna dadka soomaaliyeed oo dhan wixii maqalkay muuqa iyaqaan inay ila soo xiriiraan taasaan ka codsanaa iyagana waa lagu caawinaa
dadka Soomaaliyeedna garab istaagayaan waa yahay aabahaaga si fiican qabiilkiisa ma taqaan abtirsiimadiisa waxa uu sheegay qariib qabiil geeladle geeladle wuxuu ku yaal lahay war reer qabiil kaas bay dhawan ku sugi bay dhawan ku deganaa la dhaa sidoo ma siir raadin mar ana meel u raaca ma lahayn inuu geeladle yabsa lagu sheegay geeladle yahay qabiil war reer la aanu ka siiyay dhamina dadka ii sheegay ha waa yahay hadda haasa tahay hadda haasa aha meeqa arruur joogto sagaal sagaal arruur ha xilligan oo qof weynaa tahay oo haas tahay oo carruur ku joogto maxaa kugu kalifay inaad dib u soo raadiso waalidka wallaahi maanta meesha hadaan ka baxo ilmahayga habar yar ma haystaan abti ma haystaan hadaa meesha ka baxo dhib badanaa meesha ka waxismanaya ilmahaygana cuqdada aana ku jira sidoo kale ygan ku jiraan bilowgaagii hore sax yaraantaadi ma isku dayday inaad baadi goobto familka wallaahi waa baadi goob laa garab waxaysi waa waay waa u garab istaago haa qof keliyana wax ma qaban karo haddaa garab u haysan dhowr jeeraan tagto aan damcay way ii suurtgeliweys maanta ilaah ii suurtageliy alxamdulilah waa yahay dhib ma lahan waxaan jeclaan lahay in familkaaga dib aa u hesho waxaa loo baahan yahay telefon number shaashada aan kugu qorno sax si lagaala soo xiriiro furaha saddex waay afartan iyo sideed sagaal sagaal daadani ko intaas waa mar haddii qof uu ku yihaahdo waalidkaaga ahay sidee ku xaqiijin doontaa wallaahi taasaa dhib eh ismaac ma garangaab okay tala fiican ku siinaa haya qof walba oo ku sheegto oo ku dhaho waalidkaaga aan ahay sax amba aabaan ahay amba hooyaan amba adeer ahay magaalada d n a la iska qaadaa waa runta in d n a laga qaado sax qofka hadduu ameerika joogo xagga d n a loo qaadi karaa sax adaa haddaa xamar joogto isla xamara lagaga qaadaa sax jawaab saxaan helay sax marka saas ula soco magaalada waxaa la keenay easy d n a waa run oo wax walba kuu fududeynayso sax takeer marka yaa hore lagu ridin baaritaan saxa sax inaad marto a sax haddii xataad aqoon xarumaha intay ma wanaag kaa caawinayno insha allah muuqaaladu soo socdana kolley meeshay ku taalay dadku waa la wadaagi doonaa sax laakiin ha iska aamin qofku soo wacay onaa qudhal ku dhahay way dhib badan tahay waa run amba aabaha meelaba jooga saan waaya lacag lagaga qaadan sax waay waa yahay ugu dambeyntii wax kale aad is leedahay baafinta ku dar oo nala wadaagays maa jiro ma walaa gabadha kaleo hadda oo maamada ka tagta ma jirtaan hadday iyadana waxay iyadana isu xirirtaa jeclaan lahaa sacdiya oo ka xaalalaha iyadana hadday maqalkayga aragto inay isu xirirtaa ka jeclaan lahaa iyadana si xog uga hesho si xog uga helo sax saasaan jeclaan lahaa iyadana insha allah anigana waxaan jeclaan lahayn inaad xog hesho oo adigoo faraxsan oo familkaagii sax dib ilo midoobay sax aan ma sahlin insha allah idinkana ajri xasanaad ilaah ino siiyo gudaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda soomaaliya delintar inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo ilaahay gabadhan murugada ha ka qaado qalbiyo faraxsan qoys mideysan ayaan alla ka baryayna intaan dib u kulmayno nabadgelyo